xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golahaasi maanta u doortay Siciid Cabdillaahi Yaasir in uu ahaado ana uu guddoomiye Siciid Cabdillaahi Yaasir ka dareen bixiyey xilka maanta loo doortay ee guddoomiyaha guddida joogtada waxana uu yidhi waxaanu dooranay guddoomiyihii joogtada ee golaha guurtida waxaanu u doornay cod qalabyada ayaanu siinay waa munaasabad fiican madaxweynayaasha ugu yaraan 15-ka dareemay inaan hogaamin karo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin anna waa ku faraxsanahay insha allahu tacaala mustaqbalkana hawl fiican baanu qaban doonaa anagoo guddiga joogtada haddii alla yidhaahdo xogayahuna waxa weeyaan ismaaciil muuse insha allahu tacaala isaguna hawshiisa uu gudan doonaa wasalaam jowhar star tv harkiisa